shirkadda dahabshiil ayaa waxay ka hadashay musiibadii dabka ee ka kacday suuqa waaheyn ee magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Maxamed Saciid, maamulaha guud ee shirkadda dahabshiil, oo ka hadlayay shir ay isugu yimaadeen ganacsatada Somaliland oo ka qabsomay hotel Damal ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu tibaaxay sida ay shirkadahan ugu xun yihiin xaaladda adag ee ku timi suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dad badani ku hanti beeleen, waxaana uu ganacsatada iyo cid kasto ay khusaysaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka halkaasi hantidoodii ku waayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ganacsatada halkan isugu wada timi ee aad ku aragtaan waxay u tacsiyeynayaan ganacsatadii dhibaatada ku soo gaadhay suuqa waaheyn, waxaanay qayb ka qaadanayaan sidii ay u caawin lahaayeen. Waxay kaloo ugu dhawaaqayaan dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla gudaha dibadda, meel ay joogaan, ama ganacsato ha noqdo, ama qof qurba jooga ha noqdo, ama qof qolol jooga ha noqdo oo waddanka ku nool, in dadka ganacsatada ah ay caawiyaan dadkaas suuqu ka burburay ama ka gubtay. Dad badan baa dhaqaalahooda ku tiirsanaa, dalka ku tiirsanaa, gobollada regionka oo dhan baa ku tiirsanaa. Maanta dadkii dhaqaalahooda iyo rus ka heli jiray ma shaqaynayaan ama xoogsigooda ku adeegsanayay ma shaqaynayaan. Waxaynu u baahanahay inu caawino, Ilaahayna uga barino inay u fududeeyo inay ganacsigoodii iyo shaqadoodii ay dib ugu soo noqdaan. Shirkad ahaan dahabshiil, aad baan ugu faraxsannahay inaanu ganacsatada halkan joogta iyo kuwa kale waddanka gudihiisa jooga iyo kuwa waddamada qurbaha joogaba inaanu arrintaa ugu baaqno. Maalinba qof bay joogtaa, caawimaduna ajar iyo dhinac walba ku jirtaa, dhaqaalaha waddankana waa ka qayb qaadanaysaa. Marka intaasaa shirku ku kooban yahay. Aanu isugu wada nimi. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.